waxaan baaqan u jeedinaynaa colaadaha ka soo cusboonaaday ama ka jiray muddo ka jiray ee dhamaan maamul goboleedyada meel ka soo haadaanba ay ka jiray ee in ay si degdeg ah waxaan baaqas u dareynaa in si degdeg colaadas dadka la kala dhaxgalo khaasatan ay dhaxgalaan dadka ugu dhowdhow markaas meesha ay dagaalada ka socday dhaxgalaan waxaan ka u dareynaa baaq dowladda madaxweynaha kaya Xasan Sheekh iyo wasaaraha iyo dhammaan golaha shacabka iyo golaha wasiiradaba in ay u diraan nabadeyn ay abaabulaan nabadeyn degdeg ah si loo joojiyo dadka isdagaalamaya ee isku dhamaanayo hantidoodii iyo naftoodii ku baabi'iyey in ay kala gaaraan haddii aan la kala gaarin dhibaato colaadaas wayna saameynaysaa wayna saameynaysaa dagaal Soomaalida waa ka soo daashay dhibaato badan ay ka soo aragtay Soomaalida waxay tirahdaa dagaal wiilaa ku dhashee wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho waa in dagaaladaas la joojiya dowladdeena mas-uul ayaa ka saaran culimada mas-uul ayaa ka saaran dhaqanka mas-uula ka saaran dhaqanka madax dhaqameedyada mas-uul ka saaran sababtoo ah madax dhaqameedyada waxay mas-uul uga saaran ayaa beelihii mas-uuladoodii haayo ayaa kala qaban karo ayaa kala gaari karo dad waala ayaa waaye marka waxaan ka codsanayaa dhammaan inta aan soo sheegay oo ay dowladda ugu horeyso oo madax dhaqameedka ku xigaan in ay arrimahaas si degdeg ah loo kala dhexgalo dadka waalaha islaynayo waana arrin aad u foolxun dhibaato oo maartay in waddanka hadda 32 sano kasoo kabanayay oo soo roonaanayay in maarta hadda dagaalo ay dadka qabaalka isula jeestaan meeshay ka horumar iyo dhabo ay gunaan ka gaari lahaayeen oo maartay waxaadu ay qabsan lahaayeen in ayaga isku jeestaan oo waala waa arrin lagu xumaado waaye arrintaas waxaan ka soo jeedinaa mar kale iyo mar saddex mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo jeedinaynaa in si dhaqso ah ay dagaalkaas u joojiyaan dowladdana ay hawshaas gasho maartay ayada u qunta ayada madax ka ah inay ayada u qunto oo ay hawshaas ay farto cidda ugu far u dhuban ay u dirto oo laga bilaabayo madax dhaqameedyada in ay maasha hawshaas la gasho ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dagaaladaas ka dhexeeya meelaha meel ay joogaanba inuu alla naga damiyo inuu alla damiyo inuu alla damiyo ilaah weydiisayna